kumanaanka mid ah shacabiga weynaha ku dhaqan magaalada madaxda gobolka Niigebilay ee Geebley ayaa saaka waxa ay isku soo baxeen garoonka weyn ee magaalada Niigebilay si ay ugu gutaan tukashada salaadtaas Ciid al-Adha. Waxaana dadweynaha ku dhaqan magaalada Niigebilay kala soo qayb galay salaadda ciidda Ciid al-Adha wasiirka wasaaradda warshadaha Soomaaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Niigebilay. Salaadda kadib ayaa waxaa halkaasi khudbado ku tacalluqa duco iyo dardaaran ka jeediyey Sheekh Xasan Jaamac Diiriye iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Niigebilay iyo culimaadiinka magaalada. Allahu akbar walillahi alhamd allahu akbar kaseera walhamdulillahi kaseera wa subhanallahi bukratan wa asila alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah ilahu alawwalin wal akhirin wa khaliqu al-khalq ajma'in allahu al-asma'u al-husna wa sifatu al-ula wa qudratu al-kubra لا شريك له واشهد ان سيدنا محمد عبد الله ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اخوتي الكرام اوصيكم ونفسي بتقوى الله خاصه في هذا الموقف العظيم قولهان يدق ماهان برمتي وحي لكو عيدنا نبذقلية تاما وحدي باوك ديگان كينا كتر تاما كترتو إلهين وحكرة جينا ناوينو ينوسي سياريو لابا قضبا كوان برمتي كهل دونا ماملهان آدي برمتي شعبوينا هرق بلايوغا مهد علينا عرنتانو شيخو كهل ليا عرمكالو oo wadabanaynaad ogtiin in degmada ka socoto dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay labada xaafadood ay hawshaasi ka socotay ka soo dhamaatay xaafadan aynu joogno ee Dhinmay iyo xaafadan iyo Gabileeba shacabweynaha aad baan ugu mahadcelineynaa dhowrkii ay ka qaateen hawshaasi wadabanaynta xaafada ay hadda ka bilaabantay wadajir iyo laag barakana waxa rajaynaa in dadku sida ay xaafadaha horaba uga soo qayb qaateen ay ka qayb qaadan doonaan عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك إلهي سبحانه وتعالى وحن ويدي سنين عافمات وحن ويدي سنين عبادة صوبا وزيرك وسارة دورشدها قدوميها قلوها ديغانك حوليها دورة دخوصة لما أن ددوينها غير قبيلي وقوه ريان مدحيوينتو سرابدينتا عقاشا أغويهانكا وحقرتكا علماء الدينكا dhalinyarada haweenka waxa weeyaan waxaan Ilaahay nooga barayaa in ciidda qodobka labaad qodobka ugu horeeya Ilaahay waxa weeye waxaanu habaliyeed ka sidnaa qiimo leh qaayo leh duco leh iyo barako leh madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo dhinaca kalena waxaa isla saaka iyaguna iskugu soo baxay garoonka weyn ee Siilaayo Stadium dadweynaha ku dhaqan magaalada xuduudeedka Togo Jaale si ay ugu gutaan salaadda ciidda Ciid al-Adha waxaana halkaasi dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi kala hadlay gudoomiyaha degmadaasi Togo Jaale culimaadiinka iyo oday dhaqameedka ku dhaqan magaaladaasi anigu waxaan ahaa ambaliyo iyo salaam ugu dirayaa dhammaan shacabka muslimiinta meel kasta joogaan gaar ahaan ummadda Soomaaliland gudaha dibadda waxaan markii ugu horreysay saxaafadda ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo marwadiisa madaxweyne kuxigeenka qaranka mudane Sayid Ciya marwadiisa iyo gudoomiyaha xisbiga kulmiyaha gudoomiyaha bulshada madaxweynaha mudane Sabiix iyo dhammaan golaha qaranka guudsida baarlamaanka golaha wasiirada dhammaantood waxa la ciid wanaagsan ciidda ciidda ilaahay lagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo ilaahayna waxaynu uga rajaynaynaa ilaahay nabaddeenna wadu waxaan aada ugu hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland guusha uu ka soo horreeyey waxaa kaloon hambalyo u dirayaa gaar ahaan shacabiga reer Soomaaliland meel kasta ay ku nool yihiin gaar ahaan shacabiga ku nool degmada Wajaale waxaa kaloon iyagana halkan hambalyo iyo bogaadin u marinaya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo marwadiisa qaranka Aamina Waris الله أكبر كل ما وقفوا بعرفة خاضعين مهللين وداعين الله أكبر كل ما وقفوا بالمشهد الحرام ذاكرين
الله أكبر كل ما رموا الجمرات محمدين رؤوسهم ومقصرين وعلم محمد تامع فوقان أرقى حرطة ستار تي في مقالوين كالقبلي إيو وشاريه